arda hargeysii maray noqotaba way helaysaa biyo ku filan way helaysaa aniga laakiin ka xogay ahaan oo ka xogay Cabdi Salaam ahaan waxaan walaac weyn ama baqo weyn ka qaba hargeysii inay 30 sano soo socotara ay sii biyalaato labada daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelan doono injineer Cabdi Salaam Maxamed Basbas xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka oo cid oo barbarkayga fadhiya xogaye ugu horeyn door intee le'eg ay xukuumadda Soomaaliland ka qaadatay helidda biyo nadiif ah oo ku filan bulshada Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo sanadba sanadka ka sii dambeeya ay sii kordhayaan bulshada ku dhaqanay horta waa qodob dastuuri ah in oo dadku ay xaq u leeyihiin shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay helaan biyo ku filan iyo biyo nadiif ah labadaba sadaladee doorka ay xukuumadu ku leedahay waa door aad u muhiim bay ahayd laakiin hadda say u muuqato waa door aan weli Hargeysa iyo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan loo hagar bixin oo kala dabiye Hargeysa dadaalo ay gelisay isla markaasna ilaa hadda wada biyo qodistii sida ay bulshadu u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan walaarintaas miyaanay idin muuqanin ka xisbi ahaan Hamza walaal aad baad mahadsantahay ka xisbi ahaan iyo ummadda shacabka markii eegayaan qodobkaasi biyo ballaadhan Hargeysa way ka socotaa laakiin wakaaladda biyuhu ma wada ee waxa wada wadamada European Union ka wada sida daraadeed iyadu waxay ku leedahay kaliya tan inay kormeerid iyo waxyaalo la mid ah ay ku yeelato laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ku dhacay jahawareer siyaasi ah jahawareerka siyaasigi wuxuu noqonayaa mareeyahi wakaaladda biyaha Hargeysa ee loogu talagalay ummadda shacabweynaha ee ku nool caasimadda Hargeysa inuu biyo ku filan uu gaarsiiyo shaqadiisi uu garan laayay jahawareer siyaasi ah baa ku dhacay waxaad moodaa inuu ku qabsaday shaqadii wasaaradda ciyaaruhu ay lahayd sadaradeed maraya wakaaladda biyo wuxuu soo dhaafilayay garoonka shulac sadaradeed waxaan leenahay mudana maraya soo dhaaf garoonka shulac xilli garoon lama joogo ummadu waxay u baahan tahay in biyo ku filan la gaarsiiyo gaar ahaan xaafadaha iyo degmooyinka iyo meelaha isku raranka ay ku nool yihiin dadka awoodaha iyo awoodaha dhaqaale ee liitaan ee danyarta maxaad u gala jeedaa engineer Basbas jahawareer ayay ku jirtaa shaqadii wakaaladda biyaha Hargeysa walaal xamse qodobka hadaan ku faahfaahiyo wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa jahawareer siyaasi ah baa ku dhacay jahawareerka siyaasiga waxaan u la jeedaa halkii laga gaarsiin lahaa barakacayaasha iyo caasimadda kun iyo shacabka ku nool caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland biyo ku filan la gaarsiin lahaa oo ay foostadii biyo ahayd maanta ay marayso ku dhawaad 20,000 oo shilin oo Soomaaliland shilin ah ayuu mareeyahii wakaaladda biyaha ee Hargeysa uu dhagax dhigay ama uu jooga meel ay dhahdo magaceedu muxuu ahaa garoonkii shulac ee caasimadda Hargeysa goorma la filayaa inay Hargeysa biyo ku filan hesho xogsi intelleg ayaad idinku ka haysaan ka haysaa arda Hargeysa maray noqotaba way helaysaa biyo ku filan way helaysaa aniga laakiin ka xogay ahaan oo ka xogay Cabdi Salaam ahaan waxaan walaac weyn ama baqo weyn ka qaba Hargeysa inay 30 sano soo socotara ay sii biyalaato haddii aan eegno goobaha ay degan yihiin dadka isku raranka oo carabkaaga ku dhufatay iyo dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo waaxigeeda sideeba iyaga laftoodu u helaan biyo nadiif ah oo ku filan maadaama yihiin dadka waqtigan ugu baahi badan horta meelaha iyo qodobada aad sheegtay ay ka mid yihiin dugsiyada ay ka mid yihiin xaafadaha isku raranka ah ee dadka danyartii degan yihiin caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waa qodob dastuuri ah waana shay xaq ay u leeyihiin inay helaan biyo nadiif ah iyo biyo ku filan labadaba laakiin imka ahaan dadkaasi waa dad xaaladooda aad looga dayrinayo biyo ku filan aan helin cid u hagar baxday oo halkooda ugu tagtayna weli hadda aan lahaynin sadaradeed waxaan ku baraarujinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyaba in dadka loo hagar baxo biyo wanaagsan la gaarsiiyo wasaaradda waxbarashadana waxaan leenahay iyagana oon u sheegaynaa inay xukuumadda ardaydaas ama ardaydaas jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool guud ahaanteed dugsiyada sare iyo hoose dhexe labadaba ee gobollada ku wada nool guud ahaanteed in ardaydaasi biyo ku filan la gaarsiiyo laana ardayga aan muuse saacaba haysanin dugsigii uu joogayna 0 biyo ah ka waayo oo ka cabaa xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada labadaba ceeb weyn bay ku noqonaysaa wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland sanadkii hore qorsheyaal horumarineed oo dhanka biyaha ayaa ugu jirtay mashaariicda maxaa uu hirgalay xabso waxa waxa wanaagsan qofku markuu wax sheegayo inuu wixii qabsoomay ee wanaagsan uu bogaadiyo wixii qabyoobayna inuu sheega waa muhiim waan qirayaa imiga tusaale ahaan oo kale wasaaradda mashaariic badan baa ugu jiray sanadii 2022 miisaaniyadeedii waxa ka mid ahaa in la sameeyo ama la soo iibiyo shaybaadhkii biyaha
قرن كجمهورية سومالان جود هانتيد وشقينا يا وانو نديرينينا وانو نبقادينينا جود هانتيد لكن ميسانية قلبية دي كليكو تري اكام بدا حايان إلا قطع على الادير او دوتكو اي اباراها كاقبحان لما حايو تاسوا قضب قضب كلابادي حمسو ان ميسانية دي سانتكي هورا كو تري اي عان الهيني وحا كام بدا ها إساقنا إن لسو اي بيو قلبكا سهمين تا بيها إساقنا حمسو لما حايو هادي الهينا wasiirka waxaan u leenahay waan ku arinayaa wasiire umada u soo bandhig oo waa kan dhe sidoo kale xamso qodobka waxaan raacinayaa inay jiraan oo miisaaniyadii sanadkii hore iyo sanadkanba ay ku jiraan kharashaad aan munaasib ahayn ee xamso kharashaadka aan munaasibka ahayn ee ku jira miisaaniyada sanadkii 2022 iyo sanad iyo sanadkan hadda aynu ku jirnay 2022 ba waxa ku jira kharashaad ay ka mid yihiin kharashaadka la yiraahdo kharashaadka maamuska iyo martiqaadyada oo ku dhaw lacag $60,000 ah lacagta $60,000 ee sanadkan iyo sanadkii hore ku jirta wadartoodu guud noqonayso $120,000 waxay biya dhaamis iyo biya balaarin ay u sameeyeen lahayd lixda gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool ee maanta la taagdaraysan biya la'aanta ay isku darsameen abaar miyiyo iyo abaar magaalo injineer Cabdisalaam Bisbaas ugu dambeyn maxaad fariin u direysaa bulshada Soomaaliland maadaama waqtigan ay la ildaran yihiin abaaro ka dhashay biyo la'aanta hadda ka jirta deegaanada Soomaaliland waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland haday shacab noqoto iyo haday xukuumad noqoto iyo haday muhaafid noqoto iyo haday mucaarid noqotaba in la isku kaashado oo gacmaha la isqabsado oo loo gurmado dadkaina shicibka ah ee dadkii ay miyiga ku nool ee la taagdaraysan abaaraha iyo biyo la'aanta baan soo fuud saartay dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo goboladeena guud ahaanteeda biidmillaah waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay raaxdo Ilaahay inuu abaarta ay naga soo jabiyo oo roobkiisa Ilaahay nagu shubo leena waxa lagu dhargaa oo lagu baahi baxaa waxa weeyaan gacanta Ilaahay iyo raxmadda Eebbe kolka insha Allah waxaan rajaynaynaa biidmillaahil kariim Ilaahay inuu abaarta ay naga soo jabiyo biyo inagu filanayna siiyo saxayd urur kalanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.